habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha waxaa jirto waxyaabo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno iyo waxyaabo uu nagu booriyey inaan sameyno lianna ajir badan ayay leedahay. Haddaba waxyaabuhu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno waa maxay, waxyaaluhu nagu booriyey inaan sameynane waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walaalayaal dasujaal meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa habeen jimco, berrina waa maalin jimco. Habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha waxaa jirto arrimo ama umuur la sameeyo wanaagsan, qaarkooda nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam na amray inaan sameyno, qaarkoodana nagu booriyey. Arrimahaas waa shan qodob. Shantaas qodob ayaan sheegaynaa, ee samey oo ku dayo sunnada xabiibkaaga Muxamed sallallahu calayhi wasalam saad u heshid ajirka badan. Arrinta koowaad oo caawa ka bilaabanayso, caawa habeenkii jimcada soo gelayso, waxaa waaye inaan badino saliga nebiga. Waxay soconaysaa ilaa berri maqribka ayay soconaysaa. Habeenkii jimcada soo gelayso ilaa berri maqribka way soconaysaa. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaad badisaan salligayga inaa salaan ii soo dirtaan habeenkii jimcada soo gelayso oo caawo kale iyo maalinta jimco. Sababta ay tahay waxaa waay salaantiina waa lii soo gudbina, soo ma jiceys salaantada xabiibka in loo gudbiyo. Nin saxaabiyaa weydi, wuxuu yaa rasuulallah, markaas waaba dhimatay, waa baaba'day, see laguu soo gaarsiinaa? Xabiibkeena Muxamed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, dhulka ilaahay wuu ka xaaraantimiyey inuu cuno ama uu dhowaado jismiga ambiyada sallallahu calayhi wasalam. Badi salliga nebiga caawa iyo berribo khayr allaha ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye berri oo salaada subax maalinta jimco haddaa awoodid inaa ku tukatid masaajidka samey. Mar walba way fiican tahay salaada subax in lagu tukado masaajidka, faa'iidooyin badanay leedahay salaada subax masaajidka lagu tukana, hadda kor waa ka hadalnay. Laakiin salaada subax maalinta jimco way ka duwan tahay salaadaha kale, laana xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi, salaad la tukado waxaa u fiican salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Waa xadiid saxiix ah waaye. Idan saad u heshid ajirkaas, tuko berri salaada subax masaajidka tago jamaaca ku tuko. Ragga waajibay ku tahay, dumarkana haddii awoodo inay tukato ninkeeda raacdo kalo rabta ajirka inay ka qayb gasho iyadana way u bannaan tahay, laakiin gurigeeda inay ku tukataa u roon. Arrinta saddexaad waa inaa salaada jimco isu dayaari sidoo dhaqso tagtid. Salaada jimco inaa tukatid waajiba kama hadlooyno, laakiin waxaan ka hadlooyno waxaa waaye inaa qabaysatid oo dhaqso tagtid. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam qofka jimcaha dhaqso tago axaadiis badan ayuu ku sheegay, ajir badan uu u sheegay. Ajirka koowaad wuxuu u sheegay in la siinayo si dadku u kala horumarayaan, in la siinayo geelo, ari, digaag, ukun, saas oo kale la siinayo. Fadliga labaad uu sheegay waxaa waaye qofkii man ghassala waqtasala, qofkii qabeesto si fiican u qabeesto oo kallaho lugeeyo imaamkana u dhowaado aanan ku hadlin tilaabo kasta uu qaado, wuxuu helaa ajir hal sano qiyaamkeeda iyo soomkeeda. Idan berri dhaqso qabayso, isbarfuumi, dharkaaga cad xiro, khudbada aad, intaa khudbada ku jirtidna ha hadlin, khayr allah ku siiye. Arrinta afaraadna waxaa waaye suurat alkahf ha iloobin. Suurat alkahf waxaa bilaabi kartaa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib intu dhexayso. Salaada subax ka hor lama aqrin kara, laana habeen waaye. Rasuulka sallallahu calayhi wasalamna wuxuu sheegay maalinta jimca in la akriyo. Culimmadu waxay dhihin marka maalinta waxay bilaabata waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqrib, intaasaa haysata aad akrin kartid. Waqti mucayan, waqti go'an maalahan, waqti yaalata akrin kartid. Laakiin ku dadaal jimco walba inaa akrisid suurat alkahf. Sababta ay tahay nebigeena wuxuu ku sheegay qofka salaa, qofkii akriya suurat alkahf inuu ilaahay siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigabo. Haddaa jeceshid nuur inuu ilaahay ku siiye, nuur allah ku siiye, suurat alkahf waqti badan kaama qaadanayse, akri. Qasab maa kor inaa ka akrisid, kitaabkaaga soo qaado ka akriso, khayr allah ku siiye. Arrinta shanaadne, maalinta jimca waxaa ku jirto saaco ducada la aqbalo.
saacadaasna waxay u badan tahay inay tahay bacda lacasr culamo qaarkooda waxay dhaheen waxaaway khudbada markuu imaamka meesha saaran yahay waaye laakiin waxay u badan tahay bacda lacasr inay tahay sidaa darteed jimco walba casrka kadib waxaa samaysaa ducayso waqti badan ma ahan laba saac saddex saac inay ku jirtaa laga yaaba masaajidka ka fadhiiso adkaartaada akhriso nebiga ku salli lixda maalmood kale waxaad qabso laakiin maalinta jimco casirtii ku dadaal khayr allah ku siiyo saacaddaasuu ilaahay ku waafajiyo haddaa saacaddaas uu waafajiyna waa libaad oo ducooyinka badnaa ku ducayso ducooyinkaan kasoo sheekeyna ducooyinka ramadaanaan kasoo sheekeyna ku ducayso khayr allah ku siiyo ducooyin gaagaaban oo xabiibkaaga maxamed sallallahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo khayri adduuniya ku aakhara ku keenay waxaad rabtidna waa ku ducaysan kartaa xoolo weydiiso caruur weydiiso wax walba weydiiso laakiin ducayso khayr allaha ku siiyo muslimiintana u duco shantaas arrimood ku dadaal jimco walba khayr allaha ku siiyo dembigaagii ikeygaba allaha dhaafo jannadana allaha nagu wada kulmiyo allahuma aamiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu noo dembi dhaafo qof kastoo walaalkiisa usii gudbiyey kilibkaani inuu ilaahay dembi dhaafo uu xifdiyo ayaan ilaahay weydiina walaalihiina kale usii gudbiya kilibka agtiinuu istaagin bakhiil ha noqonina khayr allah idin siiya jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum ilaahay dartiisa idiin jeclahay ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbiyo bakhiil ha noqonin khayr allah ku siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu